والله انا اقبل ان تلصو محققين اي حيسنين مدى السنة ذا ان افلاقاتنا يقود ارتحاقي انا اصطو انا قول اني اراب وهرقي ساتشو تلصو محققي والله انا هرقي ساتشو حيسنين كوا كلاية تشوغا اي ماشا معاملوكا معاملو ذا كلاو سوان تشوغا انا هير كاكو قارسين اذيكو او هي ويدا دي وصا انا هير كاكو قارسين كريب كي وان حيا وانو دوبيني ان واحد واحد كو سو دري ماريها محمد ماريها اكتوبر وان حيا واحد كلو تشرنين هبرت على الاول ما هبرت على النيمو ayaad kurigan u soo gelin wiil lanaydi basaas baatay waanu jiraa waana ogniyo aan waxaad rag baad san ka jibs adigoo shirkadda aad u shaqeynaysaa tilsan u dagaalamaya ha marka shirkadda kale san power electric leerka bixisa gudahaan magaalada Hargeysa ayay shirkadda tilsan u shaqeynaysaa ku tir basaas baad u tahay ha aniga wax yelo geeso wax yelada igu noqotay aniga iyo xaafadaydi ala tacadi iyo gafoolfal noocaas lagu sameeyo aniga oo ninkii afraad ee araba يا عبد الناصر كم دي هاي ميان ترند كم هي إن أمر كان الجوس يا حركة جوجو ينا إن أنا جاي إني كامر كان نوري أنو حركة أصلا باور كم شقينه إن لا بدي لوري بساسين بتي أيان عادين تلا هي وانو تشوغانك دس سنة ده حق عادي ما هيس ما هي ها وليبا أفلاجات ده يقحون الدنيا وحملة واحد ده ما عادل كيس وما عادل إن مالك لو مش شقيت هيك رو بساس بات هاي وكلمة دي هرتال طاوض يال عو استوديها تشون بميديا وحن وقيمي عبد الله عبد حسن oo sheegay in dulmi baan lagu la kacay goobtii uu ka shaqeynayay dulmi baan ku sameeyay Cabdullaahi dulmiga lagu sameeyay iyo cid ku sameeyay ayaan weydiin doonaa urays kooban ayaan la yeelan doonaa Cabdullaahi soo dhawow maxuu yahay dulmiga kugu dhacay yaase kugu sameeyay oo dadka uga warbixin waan dhawahay wariyeen waxa uu sameeyay shirkadda Telecom Electric muddo sanad iyo 7 bilood ayaan ka shaqeynayay waxaan ku soo bilaabay check-in سنة واحد هاي ريبورت كانوا خلا قرنية كونتراكي صدح بلوغ أيات كوشا أيات كوشا قالوا بس سنة دي تطوب بلوغ مركي اللي هو حمالا نجي تشيك مان ها أوراق تشيك اللي قصة حي أيا أنا ما يروح حافظة حق شراء تشيك كل هو قري أنا الله ينبال لي قري وأنا سكا قاطي وأنا تري واللي بدلي إن أكتوبر مش اللي بدلي بعض اللي يا بلوغات يا ذو حنو كل بيقلك كونتي أول يوري بساس باطي سيدي أنا هيدا إذا ما دي SSC ee Soomaali SSC basaaska shirkadda Telecom ayaa igu tiri madaxdi ay meesha u dhiibtay macnaa waxaan ku urtay kelmadaha ayga xaal mariya laygamna xaal marin waxaan ku raa Cabdullaahi shirkadda Telecom ee u shaqeynaysay aan adigoo kamid ah shaqaalihii shirkadda u shaqeynay u adeegay ayay ku raahdeen basaas ayaa tahay ha haye basaas baad u tahay sun power umanaan hayno sun power macnaha wax yeelooyinka u geystay tii rag baan wax yeelo geyso sanka antibi waana ay ku dhacdo wax le basaas baatay aan waxaad rag baad san ka jibs adigoo shirkadda aad u shaqeynaysaa tilsan u dagaalamaya ha marka shirkadda kale san power electric leerka bixisa gudahaan magaalada Hargeysa ayay shirkadda tilsan u shaqeynaysaa ku tir basaas baad u tahay ha aniga wax yeelo geyso wax yeelada igu noqotay aniga iyo xaafadaydi waana dhacday marka waxaan ku urday xaal mariya een sababo badan markii aad u dagaalamaysay shirkadda Telecom ee aad u shaqeynaysay waxyaalada shirkadda Sanbaar shaqaaleed u geystay een adigoo shirkadaada u dagaalamaya waxyaaladii aad gaarsiisay dadkaas ehelkaaga ka bixisay shirkadda qamay haa ehelkayga bixiyay haa een waan dhacday macnaha waxaa amar lagu siiyay inaan markaan waxyaalada geysin aan ku raadeeyo waxyaaladii mar hadda aan shirkadda iga bixin xaf xagga dambe gelay shaqadii aad idin taafalatan ka sidii saacadood ahayd ayaan ii shaqeynayaa in lagu raaco gabood fal iyo basaas baatay madaxi shaqaalaha waan tagay wuxuu yiri basaas baatay sanbaawr baa u tahay een bidixin ninka leh madaxa u sareeya waan isula tagnay basaas weeyii yiri wax ka xuquuqdaydii sanad saddex bilood ayaa ahayd heshiiskan ogolayna shaqaalaha ku noqdo sanad iyo markaa imisa sanad u shaqeynaysay tilmaan sanad iyo toddoba bilood sanad iyo toddoba bilood sanad iyo toddoba bilood xaqaagi ma ka heshay shaqaalanimo maya kama hayo imisa sanad hayn toddoba bilood baa ayaa la siiyay xaqiiqdii marka muddo sanad xaq aad ima haysid ma hayaa ee waliba aflagaadada ayga xun adduunyo xamale ee wax xun de magacdilkii sumadilka ee meel kale uma shaqeeyay karo basaas baad tahay waa kelmadii hortaala aan Cabdullaahi ugu dambeyti fariinta halka aad ka gudbinaysaa hadii dulmigaas kugu dhacday aad gudbinaysaa bulshada gudbinaysaa maxay tahay wax wallahi ina aqbal in talasum xaqiiqina ay haysanin muddo sanada in aflagaadtan igu darta xaqiiqana aasto aniga oo ni arabo hargeysa jooga talasum xaqiiqa wallahi ina hargeysa ku dhaxaysanin waxaan ummada leeyahay macnaheedu ummada ay qusaysay shirkadaha kale ee macnaheedu ganacsigu ka dhaxeeyo in shaqaalaha tacadi iyo gafoolfal noocaas lagu sameeyo aniga oo ninkii afraad ee araba ah ee Cabdullaahi kamid yahay miyaan tirinde
waxa kale oo jirnin een habar jiclaa oo lagu ma habar jiclaa nimo ayaa gurigan u soo gelin weey lanaydi basaas baatay waanu jiraa waana ogniyo adeyntan waan haya in amarkan lagu siiyay xarka googoyna in aniga iyo ninka markaan nuri anagu xarka san baa war kama shaqeyno in labadii loo basaasin baati ayaan adeyntan haya waanu joogaa ninki qaar horay iga horeeyo darawalale oo madax sare leh waxa lagu wariyay basaasin baatiin kuwa kale ee jooga ee meesha maamulka maamulada kale u soo aan jiray anaga heerka ku gaarsiinay adiga oo heey wiyadaadi wasa anaga heerka ku gaarsiinay kriibkii waan haya waan duwan yahay in waxa waa codku u soo diriyay maarayaha maxamed maarayaha october waan haya in gabood fal iyo waxaan ku ahay soo caan sheegay uu jiro waan haya marka ma haybsoo qabiilaysan ba ayaa lid ku sameeyay ayaa haybsoo qabiilaysan shaqaaluhu macal isku mushaarayn ayaan cadiintida haya shaqaalaha xaafadan iyo kaleen isku mushaarayn in inaanka waxaan ku ahay soo seexda bila iska maqnaya xiniyo adeeran ku jooga anugu dee waa qof shaqaysanaya shaqadiisa waan gudanayay laakiin hadda maan arko erya noocaas dee ma ihi ka timid waxaan ku ahay gutaanabi nin arabaana axmed dagax jooga muddada waxay muddo bila ayaan ah muddo laba bilood ayaan aamusnaa oo horiyo dib iga digwey anaa dee makaan heli warbaahin iyo dee dad ii hidiinyo faraya in waxaasi uu jira tacadiga tasariya toosaba.